mooge waxa kale oo waxa kale oo doonayaa inaan sheego dad fara badan oo ay ku jiraan niman fara badan ay ku jiraan niman aan midida daabkeeda haynin inay waxyaabo fara badan iska lahaayeen. Halkan waxaa taagan 9 nin oo ka soo baxay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo 9 ay taageersan yihiin Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan Ilaahay ka barayaa inuu Ilaahay Cabdikariin uu xilka ku asturo. Walaalkii waxaan uga mahadnaqayaa, waan ogahay inuu dehan lahaa, waan ogahay inuu doonayay inuu isu sharxo maayirka caasimadda Hargeysa, waan ogahay in xisbiga u cudna ay markaa ku taageerayeen inayna sharxaan oo ay maalimada u sharxaan. Walaalkii inuu geesinimo la yimaado, hankiisii iyo caburiyo iyo tanaasulo aad iyo aad iyo aad ayaan maarta ugu mahadnaqayaa walaalkii. Waan u ducaynayaa howl buda naga furtay ummadda Soomaaliland doorashay gashay, doorashada ay gashay wayna midaysay, doorasho wanaagsan oo qiimo leh oo mataqaanaa asxaabtu kulmiye wadan iyo ucudba ay waqti badan ku bixiyeen doorashada noo qabsoontaa ayaa la galay, way ina midaysay in xildhibaanadu ay maaragtay codka inta badan ee aqlabiyadda ay maaratay iga rag badan oo iga mudan ba ayaa ku jira golaha soo baxay 17 mudane ee soo baxay. Dadkaasi qof kastoo aniga ay taageera hadee waxa weeye isagoo xaq u lahaa isagoo mudna haddana dee shacabkiisa uu jecel yahay buu tanaasulayaa. Waxaan kaga leeyahay ma jirin marka walaalkay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waan u ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala horta maanta go-aankeenan ha ka yeelo go-aan khayr qabo hirgala oo dadka loo tanaasulayna ay ku faa'iidaan ilaahay ka yeelo. Waxaan aad iyo aad horta u mahadnaqayaa Siciid oo tacab badan geliyay halkaas, xisbigana in badan ku jiray, wadooyinka istaagay sida Yurub codka isiya yidhi, kursigan horta meyerka sida madaxweyneyaasha looma doorto ee xusbu ka soo baxa. Madaxweyneyaasha ayuun baa loo doortaa, public loo doortaa, asxaabta ayaa soo saarta qofka noqonaya meyerka iyo meyer ku-xigeenka. Cabdikariim Axmed Mooge, anigu aabihii baan mar iskuulka la wada qolay, ilaah u naxariistee, ilaahay u naqarin, saaxiibna ahayn, ilaah u naxariistee. Waxaan waa inankaygii ayuu taagan yahay, saaxiibna waan ahayn aad iyo aad. Intaa imaku ordi activistkaana wuxuu ahaa dhowr meelood oo xafladood ayaan ka taageeray, oo markaan arkay inuu programkiisa wato aniga war anna program baan la ime, ilaahay kaygoo kale yaanu kaa dhigin, magaa iga nasiib bato. Dadkii yaryaraayo maqaan gaaray oo mustaqbal u baahan ayay siya barkadba ku soo beegmeen halkaana ididiil ay gashayo, waxaan siin maraba hashi laga baxay markaaga afraad daalayra adna jikoor baad dhigi doontaa insha allahu taala insha allahu taala. Markaa waa ididiilaada iwii geliyay kursigan, horta kursi cudbu ahaa idi warabe annagii iyo wadani horaan u heshiinay Cabdikariim oon ahayn magaalaan saaye wadani ahayn oo weliba aniga ii dhow markaa ayaanu ku heshiinay iyaguna qaataan speakerka ana aan meyerka Hargeysa qaato, saasaanu ku heshiinay labada xisbi. Duulimaadna cidda kumaan ahayne waxaanu aragnay dalkii uu ka baaba'ay check and balance iyo separation of power oo gacan qura wax isku yimi si aan dadka u badbaadino, si aan beriga u badbaadino anaga kulmiyaba 2005 waxa wax inagu cusub maaha, wax inagu cusub maaha. Ayaanu taxu sameeyne waxaan doonaa insha Allah taayno 3 xisbi iyo madaxtooyada wada shaqeeyaano doorashada Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan wadaa ku galay oo weliba madaxweynuhu ku amaanan yahay oo lacagtiyo dhan 175 bixiyey halkan 200 ka bixinay oo untagaysa legacy-ga u geliso inaynu hagaajino dalku dhaqaaqo ay horta u sameeynay. Madaxweyne iyo meyerna wax soo dhexgala adduunka, imanka Ingiriiska Johnsonna waxa weeye oo conservative-ka, meyerkuna waxa weeye Labour-ka qaan, madaxweyne waxa ka wakiilaa barasaabka waxa quliyan soo magacaabo, wax horta wasiiradiisu oo ordaan oo lacag la ordaan
خارج كي بان كوي علينيا طلاي طلاي مرضى إسار أنت ما دحين عارين تاسي هذه كام صوت وح كص صوت ملامة وزير هذه قلت عارين تاينا قبل فالحمي إنه كيني ساي هذا بس عندل كينو هل كام بقى هذا وحنو أنا قامي أنا أحس بي كم وكلا تناسل كا إسكت تناسلين لبدي حلمان صوب حلا بحس كصوب حي أنا وان كنت عينيا أدان رئيس جلال وحن شيءنا مدحوينه أود أمولهن إنهم وانو مهسين يهي إنه أركي إنه ده شرع ماشي تشرو شرع تشرو وينو ورد شرعي يعني سقوه كنا وكم مهسين إنه شرع إنه إلاليو لأنه وحي أصحابك صباحين أصحاب تكلوش سمينس أيك سمينس أيك إيوه إما كان ما كوك سود دقي إن شاء الله تعالى نعوك سود دقي بدك مقالة دي إنه يدل كينو بقى يسبدل بو بهي يسبدل بو بهي عطك شعبك وين الاحترامة عطك شعبك تتكو حضلي شعبك هو حضلي لبدا حسبي بما أنت سي أغلبية دي قدوم يوك حيقين كان يقل لنك سوكي يا عدوم حيقين كينا هذا اللي نقصه يا وهم نلتشوه إن شاء الله تعالى ده مركز دوران سان أيس نفوت كسين دون تبغى سكوا حدا إن شاء الله تعالى يا بنو محمد قيا دميوه فيصل ورعب وحويين مواد موينو مرة أوديجيني مرة قدومي أحس بقعد مرنا وائل عليها قرنك تناها قرنكم بو أنت بدنك الله أن أدي يا بنو محمد قيا قدومي إنه مارتي سعودي نمله وناجا وقيمة له إنه مارتي ورالك سيني تناسلو قدوميه من الدعاء ونور رأيه وقانك حسب كنا مركا وكل عرب مركا أدي أدب عن حسب كنا مارتي وقوم هن قيا قدوميا وقوم هن قيا قدومي أدي أدب ما حد صنطعي ورانا إنك هاي وانو هوا وانك شعلان كل شيء غين شري أي مكان احترام سيدة أم با كوسي كردي عبال إلهي إن كينا إلهي وحنوجو مارتي نجو قولين دونا إنهم تاريخ كتجنو إذا تاريخ لاسون با قيب كنا غون إنسان إن شاء الله تعالى ندور شلون حن إلهي كبريا إن تطويت من خي قانين مركي مكدانو مهرجيس معمولينه نسحبته حكور رسالة ومضى مدينه ومضى غرب أسحبته كتير غربان كتيرين مركي شغوين بانو تعالى إن أيدكروا نقول إلى لسان من مضى دحذية ذا أنا ونعرفون تي شغلة